waatana kastar waayo la soco insha allah sidaan u sameeye. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. kusoo dhowaada umu maxamed jaanal, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. waana idinkaga mahad celinaa like share comment aad suugsiin. dadka nagu cusub waa soo dhoweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa. xafidullah kulligiinba insha allah. maanta waxaan rabaa inaan kariyo kastar. kastarka mar hore waa kariyey anoo wax ku dhex kari haayo, laakiin dad badan ah waxay dhaheen ma arkin, ma kasayno, ma uma jeedin wax saasa. marka maanta kastarkan asagoo keligiis ah oo basic ah aan tusihaa oo waxna ku qaldanin. kastarku wuxuu u fiican yahay gastriga, kolesteroolka, maxay ahaytooy constipationka, caloosha, fadhido, waxaasoo dhan u fiican yahay. dhakhtarka xataa haddaa gashid, badanaa dadka UK jooga way yaqaanaan, waxaa lagu siihaa qadada kastar, qado kastar la jiro. marka kastarka markasta wuu fiican yahay. dadka sokorta ay dhibayso hadday rabaan sokor ay ku darsan, laakiin kastarka ha karsadaano. yaa aada u fiican yahay ilmaha yaryar oo constipationka, caloosha ka fadhido, oo saxarada ku dhigta ha la siiyo. insha allah haddaa rabto asagoo diyaar ahaa soo gada kartaa, laakiin kana kuu raqiisisan aana gacantaada ku suubsatay aa og tahay waxa uu yahay. caanahan caano waxa waaye long life ah. long life waxaa laga wadaa 2 sano, 3 sano ay ooli karaan. haddaan soo gato way ii oolayaan. waa caano caadi ah, laakiin caano lo oo caadi ah waaye. calcium nariijuu ka yahay. yaa waxyaabaha lagu dardaray aa keenayo calcium aadau riij uga yahay, aada ugu buuxaa. marka insha allahu long life waaye. marka hadda maxay ahaytooy waqti dhow uu asaga uu dhacooyaa. yaa 6da bisha 2aad uu dhacaa. marka insha allahu intuunu dhicin ka hor waa la sagootiyaa. yaa waa kaasa dadka badanaa oo waddankan u dhasheen oo dadka UK u dhashay badanaa waxay gataan bacaanahaaniitu. yaa long life-ka because dad kooban waaye ayaka, macnaha way yaryaraysahayaan, waqti badan uu oolaa, laakiin isla seem waaye. iyo caanaha kaleeto iyo ayaka isla seem waaye. waakana bakeeri caano ah si fiican ula socda insha allah. bakeeri caano ah waa kaas. caano kastaa kusuubi kartaa, ha u malayn inaa long life kaliya kusuubi kartid. caano dhan meel alla meesha yaalaan aa ku samayn kartaa insha allah. caano lee la marooyaa. waa 2 bakeeri. wuxuu u fiican yahay macnaha saa idiin sheegaba mar hore gaaska iyo waxyaabaha kolesteroolka iyo waxyaabaha subag subag inuu inta kaa saaran yahay caloosha oo ku bararsan camal aa u malaysid wax lee, yacni wuu u fiican yahay kastarka. haddaa kiska cunto insha allah waa ku caafimaadaysaa. waa kana 2da bakeeri. halahaasaan kasoo reebay, halihii kale intaan ku shubay waa arkayseen insha allah. kastarkaasna in la luxluxo waaye sidii burki iyo wixii oo kale. haddii kale waa isbuuranaa. isbuurasho waxaa laga wadaa meeshii hal qaado aheeday oo 2 qaado camal oo naqahaa. marka in si fiican loo luxluxo. yaa waa kaasa 1 qaado. 2 bakeeri oo caano ah, 2 bakeeri oo kastar ah. 2 bakeeri oo caano ah, 2 bakeeri oo kastar ah. laa ilaaha illa raali ahaada. 2 bakeeri oo caano ah, 2 qaado oo kastar ah. yaa 2 qaado kastar ah insha allah. intaa yacni smuuda ka dhigay ilaa iyo ay milanto iyadoo dhan. waa kaasaa waa isku lalabay. intaa kulalabee
wax kasto intay dhulka yaalaan isku dardarso. Caanaha kulli wuxuu dhanba intay dhulka yaalaan isku darso. Dabka saar, dabkana meel dhexaad ka dhig, yaa medium ka dhig. Yacni hadow oo macnaha waa fahmaysiin medium ka dhig. Hana dheeraynin, hana gaabinin, insha Allah. Yaa. Hadow lix ahaay meesha ugu dheer, tree ka dhig. Meesha ugu dheer hadow lix ahaay, tree ka dhig. Mar kasto, dabka waa inuu gaabnaadaa hadii kastar la kari haayo. Insha Allah. Waa kaasaa. Inta faniilo waaye. Faniilo haddaa haystid waa ku darsahee. Haddaa haysanina macnaha waa iska dhaafee. Dhib ma laha. Haafa ugu daree. Haaf. Halka dhan ma loo baahno. Haaf. Enough waaye. Insha Allah. Saanaa dabka ku saare. Soo noqdo waa in tusihaa. Wax kaloo u dhiman ma laha. Wax kaloo lagu daraayo ma laha. Raalli ahaada. Sokoraan ku daraa. Yaa. Sokoraan ku daraa. Sokorta hal qaado waxay dhahaan hal qaado. Hal bakiri. Yaa. Waa kaas. Laba qaataan ku daray. Hal bakiri. Hal qaado. Hal qaado kastar ah, hal qaado sokor ah, hal bakiri oo caana ah. Intaas maskaxdaadu ku hay. Haddaa wax yar oo sokor oo u baahan tahay kisto yar inuu macaan noqdana, saddexaa ka dhigahe. Labi haafaa ka dhigahe. Adiga leh waay. Yaa? Waa kaasaa. Insha Allah. Soo noqdo waa intu sidaa markaaneytu. Si fiicanna u fahantiina ninka rabaa, insha Allah. Raalli ahaada caanaha waxay dhacayaan. Labada bishi lixaad. Yaa. Labada juun ay dhacayaan caanaha hadday waa qaldamay. Raalli ahaada taasna. Haa waa kana. Waa labe. Maanta dhan waa labe. Dibkana waa u gaabihee. Intaas la socdo. Haa. Maanta dhan waa laba. Dibkana waa loo gaabihaa. Insha Allah. Sayna qatwa intusiyaa. Kana. Soo naqdo waa ujeediin. Yaa. Insha Allah wuu soo adkaaday. Wuu soo adkaaday. Waa intusaa marka. Waa kana. Waak. Soo u yaal waa ujeediin. Yaa. Hal qaado sokor ah, hal qaado kastar ah, hal bakiri oo caana ah. Hadday laba laba tahay. Laba bakiri oo caana ah, laba qaado kastar ah, laba qaado sokor ah. Sokorta adiga kugu xiran tahay, laakiin taas basic waaye, insha Allah. Hadaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Marka, insha Allah. Waa kaas. Masha Allah. Soo noqdo waa ujeediin. Digsigana yuu ku dhegin markaan dhahay saac camalaa la rabaa digsiga inuu ahaado. Yaa. Digsiga inuunu ku dhegin. Hataa saa. Saas inuunu ku dhegina la rabaa. Oo saas hadii la dhaho. Taasna maxaa keenaya dabka gaabay insha Allah. Yaa. Waa kaasaa. Haddaa rabto qandacaa ku cune, haddaa rabto qaboobaa ku cune. Yaa. Haddaa rabto normalaa ku cune. Asoo normal ah oo qabowna ahayn kuleelna ahayn. Insha Allah. Yaa. Haddaa jeclaateen like saar. Commenti kasoo qayb gala. Share samee. Dadka UK joogo waxaan rabaa inaan u sheego. Insha Allah. Imtixaanadii oo GCSE-du way socdaan, qaarna way u dhamaadeen. End of year exams-na kuwa kala laga rabaa. From year 10 laga bilaabo ilaa iyo hoos gay. Kulli end of year exams ay leeyihiin. Yaa, qoto qoto ay idinku dhaafin insha Allah. Ogaada imtixaanadooda la socda. Good luck ya u rajihaa kuwaana insha Allah.